kulan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono xaaladda la xiriirta waddanka Kenya gaar ahaan dhinaca siyaasadda iyo sida aad la wada socoteen intina isha ku haysay wararka la xiriira waddanka Kenya waxaa loo hadalhayay dhowr maalmood ee la soo dhaafay xildhibaano ka tirsanaa xisbigii tartanka la galay xisbiga dawladda hadda hoggaaminaya madaxweyne William Ruto musharax u ahaa ee Azimio la Umoja amaba Jubilee oo qayb ka ahayd isbahaysigaasi xubno kala duwan oo ku soo baxay tigidka xisbigaasi oo aqalka madaxtooyada madaxweynaha kula kulmay falcelinno kala duwan ayaa arintaasi ka dhashay khadka taleefanka waxaa ku jira Liban Hassan oo ah wariye madax banaan falanqeeya arrimaha siyaasadda ee waddanka wax badanna ka og xaaladda guud ee waddanka liban soo dhow aniga waqtigaaga kaaga mahadcelinaya bal arintan hadalhaynta siyaasadeed ka dhexdhalisay xisbiyada oo ninkii Raila ahaana dhinac uu u boodsan yahay qoladii UDA ay soo dhaweynayaan maxay tahay marka hore hadii aad faahfaahin naga siiso maxamed waad baad u mahadsantahay fursadna sidoo kale aad siisay run ahaantii sidaa sheegtayba maalmihii soo dhaafay siyaasadda waddanka Kenya dad badan waxay leeyihiin waa ay ka xamaasad badan tahay xilliyadii doorashada lagu jiray ama muddadii doorashada iyo howlaha doorashada ay socotay xilligan oo ahayd xilligii loo adeegay ilaa shacabka su-aashaada si haddii aan u gudagalo jawaabteeda madaxweynaha dalka William Ruto waxaa uu la kulmay sidaa sheegtay xubno ka socda xisbiga Jubilee jubiliina waa xisbiga uu hoggaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta sidoo kale wuxuu la kulmay xildhibaano ka socday xisbiga ODM oo ah xisbiga uu hoggaamiyo Raila Odinga oo ah isagana hoggaamiyaha mucaaradka dhinacyo badan ama siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray laakiin si guud markaan u fiirino haddii aan eegno madaxweynaha isaga ujeedkiisa ugu weyn ee uu la kulmay xildhibaanadan labada dhinac ka soo kala jeeday waa maxay laba arrin ayaan u kala qaadaynaa tan koowaad waxa weeye in uu ku xiro xildhibaano badan ama tiro ahaan badan marka baarlamaanka la joogo si uu ay ugu fududaato loo meelmariyo madaxweynaha iyo dowladdiisu gaaray sharciyada baarlamaanka la horkeeyayo maxamed marka la joogo baarlamaanka Kenya laba dhinac weyn mucaaradka iyo xildhibaano dowladdii ah marka haddii dowlad aad tahay oo sharciyo weliba sharciyada aadka u qoran marka baarlamaanka la horkeenayo waxaad u baahan tahay xildhibaano badan siba sharciyada waaweyn waa inaad heshaa 200 iyo in ka badan oo xildhibaano ah si sharcigaas loo meelmariyo marka tan koowaad wuxuu doonayaa inuu xildhibaano badan ku xidhaaro si baarlamaanka ugu fududaato in sharciyada iyo waxyaabaha uu doonayo inuu ka meel maqsado waa madaxweynaha tan labaad oo xildhibaanadaas ula kulmay waxay tahay inuu ka dejibiyo xisbiyada mucaaradka ah madaxweynaha 4 bilood 5 bilood oo uu xukunka hayo wuxuu si badan ayuu dareemi jiray haddii noqoto isusoo baxyo hoggaamiyeyaasha mucaaradka iyo qabanayaan hadday tahay in shacabkii loo sheego la yiraahdo cashuur ha bixinana iyo waxyaaba noocaas oo kale culays fara badan uu wajahaya shacabkii ugu dhowaada ayuu ka dareemayaa culays oo madaxweynaha ka dalbanayo dhaqaalaha dalka waa uu dhacsan yahay maciishadii iyo secer bararkii ku rumiyaan wax ka qaba xaaladda marka culayskan muujinaya ayuu mas-uul doonayaa inuu xisbiga kala jibo mucaaradka si iyagu ay isugu mashquulaan dhexdooda culayska ka haysta xisbiyadana oo mucaaradka weyaane ay ka soo dhacday taasina waxaa daliil kugu ah maxamed markii madaxweynaha la qabay xisbiga xildhibaanadooda maanta aan kula hadlayo xisbiga Jubilee dhexdeeda ama dhexdooda khilaaf ayaa ka jira qaar waxay yidhaahdeen xubno kale ayay ka qaadeen kuwa kaletina waa ay diideen marka kala jab ayaa ka jira xisbiga Jubilee sidaasi mid ah xisbiga ODM kala jab ayaa ka jira xildhibaanadu la kulmay madaxweynaha waxay yidhaahdeen annaga waxaan ula kulmay ama aan madaxtooyada aan u ahnay inaan xilno ama shacabkiina ee lasoo doortay inaan u xilno adeegyadii ay u baahnaayeen inaan dardargelinno qaar ka mid a qorshayaashiini iyo waxyaabihii aan shacabka ka ballan qaadnay railan wuxuu yidhi maanta lama joogo xilligii dictatornimada oo madaxweynaha loo aadayay in uu ku fuliyo mashaariic horumarneed railan wuxuu ku duuliyaa leeyahay
xildhibaanada Soomaaliya baa la arkayay oo hoggaaminaya waliba hoggaanka xildhibaanada Jubilee waxa lagu sheegay xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Ilaahay Aadan Keenan halka marka aan fiirino bal xildhibaanada Soomaalida ee ku jiray ee kamidka ahaa xubnahan u tagay William Ruto ama Northern Kenya ba ka soo jeeday ilaa intee lagu qiyaasay tiraa maxamed oo xisbiga Jubilee markii la yiraahdo xildhibaanada badan aan Soomaali xitaa marka la iska dhaafo xilligan badan kuma laan baarlamaanka ilaa iyo 30 ama 82 xilligan ayaa lagu qiyaasaa ee xisbiga sadarashada la soo dhaafay mucjiso badan ma uusan sameeyay mise ee xilligan badan haddii sanatar ay yihiin ama xilligan ama MCA waa golaha deegaanka ee oo badan ma aysan helin sidaas darteed ee xisbiga inkasta oo magac ahaan uu yahay inkastoo uu soo xukumay dalka toobkiisana la soo dhaafay waa xisbiga Jubilee laakiin doorashada la soo dhaafay aad ugu yeelteen marka aad fiirso xildhibaanada soo galay marka haddii aad jawaab su'aashaada jawaabteeda aan u galo marka la fiiriyo Soomaali ahaan haddii aqal bareen ilaa iyo 3 xildhibaano ayaa jiray oo kasoo dhex muuqay qaarkood aadan keenan oo soo hal qaaday shalay waxaa loo dhiibay xil ayaa loo dhiibay oo qisma ahaan loogu dhiibay xilkaas loo dhiibay oo laga qaaday xubin xisbiga ka tirsanaa oo diidanaa in laga furmo madaxweynaha dalka ee William Ruto marka waan meesha hadda aan soo hadal qaaday waa yiri xisbiga sidaas u kala jabay xildhibaanadii William Ruto la kulmay waxay ka qaadeen kub diidanaa ama qaar ka mid ah kub diidanaa yaa ka mid ah waxaa ka mid ah Jeremy Kioni oo weliba si aad ah uga soo horjeeday madaxweynaha Turkiga sanadkii markii doorashada ay dhacdayna hadday tahay qoraal hadday tahay inuu weydiiyo la hadlo si weyn u cambaareeyay madaxweynaha waxaa ka mid ah xubin kale oo isma madaxweynaha inta uusan soo jeedin xitaa xilka uu si aad ah u cambaareeyay marka xubinta hadda Aadan Keenan lagu bedelay waa kusime laakiin kuwan xilka hadda laga qaaday iyadoo waxay leeyihiin cid jilwa kuwan isugu yeeri karto kulankaas oo xildhibaano xilka looga qaaday oo xisbiga ka tirsan waa hogaamiyaha xisbiga oo ah madaxweynaha marka kuwan xilka laga qaaday waxay leeyihiin madaxweynaha oo kenya ayaa kulan isugu yeeri kara kulankaas oo xilka looga qaadayo madaxda xisbiga marka Aadan Keenan waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka hadda sida kusimaha ah xilka loogu dhiibay way la isbedeli kartaa oo haddii xisbigan uu kulan fiican yeesho oo la isugu dhiibay isbedel uu ayaa dhici kartaa oo laga soo celiyo xilkaas hadda aadna loo dhiibay haddii kaletna uu si dhiibo uu sii hayo wayahay waxaan ognahay Raile habeen dhaweyto markii guriga Fred Matiang'i wasiirka hore arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee la sheegay inay ciidamo tageen inkasta oo ciidamadii lagu eedeeyay taliyaha booliska taliyaha hay'adda ee sirdoonka qaranka iyo sidoo kale to waaxda IEC ee la dagaalanka musuqmaasuqa ay intuba diideen oo dhahayna waa arintaas wax maba uginba haddana reelaha beenka dhawayta hadalada kulul buu halkaas ka jeediyay waa kan ololaha ku jira waa kan le ma aqoonsani madaxweynanimadii ama doorashadii uu Ruto ku soo baxay marka aad sidaas u fiiriso xisbigiisina dhinacan kale laga gufagufeynayo iyo isbahaysigiisi bal halkaas labadan mas'uul inay isku maqan yihiin Ruutuna uu faradheer yahay ma muuqataa maxamed uu ahaa inkasta oo sida hadda aad sheegtay arrinta Matiang'i siyaabo kale duwan ayaa loo fasirayaa dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin in cabsidii iyo Matiang'i sheegashadiisi oo ahayd in booliis ay u yimaadeen ay tahay arrin siyaasadeed
وليبا دتك ان ادك ارمان اوضو قلع لمركا لحقو ميديسو حيليهن ان متنينج محوكم بيهاي وستيلو ذا ان ايش الموقعيو ان لسون دعوذيو ان لمحكم قديو اما ان سي اولو دباتي ويو حلقو ايديا ان مركي موسيل كأمن جاءها ووسيل كأمن بيهاي يقول لها قرن انو ان ادو بيهاي روتو او حيدي لاس آمد متنينج ايش عياوتو لغو عياسي ودولد جاي اي وحا ودي بيهاي مكا وربك مهيني وعشين جان متنينج وحا قرشي سبو اها إن أريكم أبورو الحيسد إنه أبورو حتمين محكمة آل سيروسيو أوكر أمر محكمة ذات أو لغوري بيو بوليس كإني نكا صحيحان مكا حد الواد أرادتي هبينكي أن أريكا سيد علي ما يبتي ذي بوحيتي قريمة ذي سيايا محكمة آل وحينا كدر قد المحكمة إن نكا لسيو أمر محكمة ذات oo ah in booliska aanay xiri karin marka qorshahaas ayaa ah waxa ugu weyn ee arinta Najiyangi loo meelay karo ama ee loo maleeyo in arintaas sidaas ku dhacday sababtu waxay tahay ilaa in maanta sawirna lama hayo Maxamed oo muuqaalna lama hayo oo ku saabsan ee booliska la shiinayo in ay taageen guriga ama hooyada ee wasiirka hore ee amniga ee Fred Najiyangi waxaa xitaa laga dalbaday Majiyangi sawir xitaa hadaan la qaadin waxa soo saarta muuqaalka ama kamerada qarsoon ee CCTV ee degreeha lagu xiro muuqaalada jeen si loo ogaado ciidanka ku yimid iyo baabuurti ay wateen marka xitaa sawirta siyaasad ahaan iyo cabsi Majiyangi ku ka qabo in dowladdu ay si uu u bartilmaameysato ayaa arrintaas loo maleynayaa وامد اللغاة وإلا وكم دا شخصيات شبهوه الرئيي ايتا بيقولي يا مغولة إلا وقيدة إن إلا وقتاعدة هارد إسا سلاش تي تن إيه مرئي لصدر تي ويليام روتو إسو صباحي بطن أيو تبالي أو مددك قولي هاي عشورها بيحيثنا دولد الماء قوسين إن دولد سيدي الربيعي بلقاديدي إي سميسينا إلا يهدى ويماني فرين رأينا إيه السجن وحي قطعي فرصات كالي أو الشعب وقطع بكل دولة مدحبين ويليام روتو روحو وراء أربوتسي إيه كا أربوستو دولة بيهوري إن وسيبه دي أما حبو هذي كالي إساقا بباتسكا كل هكي كيو مدحبين وقعين قاعد ورد سياسة دهان مرد لقبير معدل إساقا ورأينا وقيل داي وهو مركز تخي دي سنكا أو مركز دا ويشتكو هيا وحقه إذا تكبت ولده سيكون لها كذا ووقف إذا استقوه شعبه وشعبه نعوه وقت عليه شعبك دولده سيده أي إذا تكبت أما دولده إذا تكبت دنا على الصومالي ده مركع عمفير إنه سياسين ده الصومالي ده والا دليل عمر والباء هب فكر كوضة سياسة ده waxaan ogeyn markii saaxiibigan UDA uu soo baxay xubno ka tirsana xisbigan ama isbahaysigan Azimio oo ay ka mid yihiin xisbiga UDM oo kale tartu saaraan Cali Ibrahim Rowa Barasaab kale ismaamulka Mandera haddana asana darka ismaamulkaas uu hoggaaminayay inay ku biireen xildhibaano kale oo maalmo kale to ka daba tagay baa arkayno iyaguna ku biiray Soomaalidu marka aad fiirisa maanta halka ay ka taagan yihiin siyaasadda madinaa rutubay aadeen madaxday taagan yihiin مسدين عزيميو بوليكو يجيهن هل كيس فائدة دوجرتا صومالي؟ نحن ظهرت انت ولدت الوجر وقيم اللغة النقضة وقارن في عن حتنا جلستا كالا سيبرا يلا ودينا ومال مكهر بأن دعون إيبا انت ولدت اللولة آذ وددكي ورن اي دولدت آذان حتنا بين عكالا دلكين ايو دولاد تقوي لاي سوانتو معلتا اي دولدت مركز تاهي وإن عريس لسارا سي شقادة اي قوضو ay u sii wado hadii kale oo wax ay ka dhiman tahay in dawladdu ugu cadaadiyo in shaqada ay qabato marka in dawladda laga mid noqdo iyo in banaanka laga joogo waa mid kasta waxay leedahay faa'iido ama dhinac toban iyo dhinac toban ay leedahay laakiin isku soo wado arrinta Soomaalida maxaa Soomaalidu waxa lagu dheedeeyo horta oo ugu horeeyay waxa weeye ma ahan siyaasiyiin hadli karo baarlamaanka marka la joogo meelaha kale ee masraxyada siyaasadda marka la joogo haddii dawladda ka tirsan yihiin iyo haddii mucaaradka ka tirsan yihiin ba dad yacni hadalkooda meel fog gaari karo ma aha taasi marka waxay saameyn ku yeelatay haddii dawladda ku jiraana